assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastood naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka bandhigga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon aalaaba uga hadalna arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka, ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha caalamka iyo weliba waxyaabihii ugu dambeeyey. Boqortooyada Sacuudi Arabiya iyo waddanka Iiraan oo cabsi weyn laga muujinayo inuu bilaabo karo dagaal u dhexeeya, haddaba hadalladii ay isweydaarsadeen iyo taageerada ay kala helayaan iyo cabsida halka ay marayso ayaan barnaamijka ku falanqayn doonaa. Waxyaabaha kale aan eegi doono waxaa ka mid noqon doona maxkamadda sare ee waddankan UK oo si rasmi ah u sheegtay in ay sharci darro ahayd in baarlamaanka la kala diro. Haddaba ra-iisul wasaare Boris Johnson muxuu noqon doonaa mustaqbalkiisa? Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa qodobadaas iyo qodobo kale, iyo weliba taageerada uu helayo Boris Johnson iyo ka bixitaanka midowga Yurub halka uu marsiinayo iyo qorshihiisa hadda uu la tegay New York ayaan barnaamijka ku falanqayn doonaa. waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan maanta barnaamijkeena ku falanqayn doonaa. waxaana barnaamijka ilaa falanqaynaya qadka Skype-ka si toosa ugu jira injineer Axmed Warsame Abtidoon oo aalaabaad uga barateen inuu falanqeeya arrimaha caalamka iyo weliba kuwa Soomaaliya. waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo injineer. soo dhawo marka hore, waa mahadsantahay Xaaji Maxamed. waa tahay cabsida ku aadan Iiraan iyo Sacuudi Arabiya inuu bilowdo dagaal u dhexeeya iyo halka ay marayso? bismi illaahi raxmaan iraxiim. marka ugu horeysa maxamed, waa ku salaamayaa adiga iyo tiimkaaga. waxaan kaloo salaamayaa daawadayaasha qaymaha iyo qaayaha leh ee aalaaba barnaamijkan ku tahan. waan salaamayaa iyagana. salaam kadib, haddaan usoo noqdo su-aashaada, runtii waddanka Iiraan iyo Sacuudiga arrintoodu muddaba way taagnayd, waa hadda cusub maaha, balse markaan ka hadlayna barnaamijkan, waxaa labada dal ka dhexeeya waxaa qasab ah ama muhiim ah inaan u eegno si guud, gobol ahaana aan u eegno, sababtoo ah dagaalkoodu maaha dagaal foolka foola, maaha dagaal ay xuduud iska soo weerarayaan. dagaalkoodu waa dagaal dadban, waa dagaal proxy war waxa la yidhaahdo ah, waa dagaal ay qolooyin kala taageerayaan. runtiina marka arrinta Sacuudiga iyo Iiraan laga hadlayo maxamedow, waxaan marnaba layska indha tiri karin qolooyinka kale ee arrintan ku lugta leh, hadday ahaan lahayd Maraykanka, Ingiriiska, gaar ahaan guud ahaan wadamada reer Yurub, waddanka Israa'iil oo ah mataqaanaa the elephant in the room, awoodda meesha ee gobolka taalla, oo runtiiba gaartay heer ay wadamadii carabta ahaa oo cawlka ahaayeen ay la saaxiibto, danaheedana ay ka hofsato. marka waxaa loo baahanyahay barnaamijka inaan runtii arrintan Iiraan iyo Sacuudiga aan u eegno regionally, aan u eegno iyo globally-ba. waxa la isku hayaahina runtii waxay tahay waa awoodda gobolka la isku haystaa. dhinaca Sacuudiga haddaan eegno, Sacuudiga wuxuu taagan yahay Iiraan waa inay faraha kala baxdaa wadamada carabta aan walaalaha nahay, balse Iiraan waxa weeye waxay gacanta kula jirtaa wadanka Syria, waxay gacanta kula jirtaa wadanka Iraq, waxay gacanta kula jirtaa Yemen, waxay gacanta kula jirtaa Libnaan. taageerooyin badan ay u fidiso ururo ay garanaysaa ay taageertana ay wadamadaas ka abuuran yihiin. halka Sacuudigu uu doonayo inuu ahaado wadamada carabta hoggaankooda, uu doonayo inuu isagu wax laga weydiiyo dhowr iyo labaatanka dal ee carbeed, wax alla wixii ka dhacay in isaga loo soo maro uu doonayo. taas ayaa horta dagaalku salka ku hayaa awood dirarkaas labada dal ka dhexaysa maxamed. waa tahay boqortooyada Sacuudi Arabiya, warshadihii markii la duqeeyey shidaalka waxaa laga sugayay go-aanka ugu dambeeya inay soo saaraan, maxaa ilaa iyo hadda kasoo baxay maxamedow? arrintaas waa runtii arrinta ugu qosolka badanba.
كتاجن دقيتي أسبوع عمر الله دقيي وشدي هو وينا بترولك فاسو ولي بعد نص ونص دول كلا قشاي بترولك السعودي وصو سعر شرين وح يبا السويدين يعني عجائب كأوحي تاي إن إلا حتى ما السعر كان لا يهي هلك أي كسر دولة هدا يهين بالي دان الحين دوريا الحين هي هدا يهان اللي هدا تالي السور في ديبا هلك اللي كسر في baaritaanka ugu horeeyay ee Mareykanka sameeyeen waxay sheegayaan in labadaba ay duqeynta ka qayb qaateen ee baaleydan aan duuliyaha lahaynuna ay meesha duqeysay isla markaasna cruise missiles ee baalada loo yaqaano lagu duqeyay iyadana oo ay salaheen hal meel hal wax kaliya waxa duqeyntan geystay balse su'aasha ugu weyn waxay tahay xagee yaa duqeyay yaas xagee laga soo riday wax ee waxa wax la yaaba ah gacanka Beershiya iyo gacanka Arbeedba labadaba waxa jooga maraakiibta dagaalka ee Mareykanka waxa jooga markabka ugu weyn ee diyaaradaha xambaaraha ee gacanka Beershiya ayuu jooga waxa jooga Ingiriiska jooga maraakiibta dagaalka Ingiriiska kuwa Faransiiska jooga waxa jooga Reer Yurub oo dhamaan meesha jooga Jarmalka xataa jooga marka inay hadda dadka ugu sheekeeyaan ilaahay meesha ay waxan ka yimaadeen la garan maayo taas runtii waxay xoojinaysaa tuunkii ahaa in ay waxaan Israa'iil ay duqaysay si loo baajiyo wada xajoodka Iraq taas runtii waxay u helinaysaa Iraq oo runtii loo haystay inay tahay cidda doonaysa in la duqeeyo batroolka Sacuudiga waxaan rabaa halkan inaan mid aad iyo aad muhiim soo qaadno Iraq waa waddan kaliya ee looga shaki karo in batroolka Sacuudiga la joojiyo sababtuna waa ku sheegay waxay tahay maadaama Iran culays la saaray dhaqaale iyo culays siyaasadeed iyo mid abniba oo mataqaana maraakiib dagaal la dul dhigay maadaama batroolkeedii la xadnibay oo la yidhi waxa la yidhahda zero in la geeyo aysan dhibic batrool aysan dhoofsan waxay iyaduna Iran intay taagan yihiin haddaan anagu batroolkeena dhoofsan cid kalena dhoofsan mayso runtiina dagaalka noocaasa Iran horey u qaaday oo dagaalkii Ciraaq markay la gashay sanadihii 80-aadka dagaalka sideedka sano socday waxay ku guuleystay Ciraaq inay miinayso badda oo dhan inay gacanka oo dhan miinayso inay joojiso batroolkii carabta taasuna ay keentay inuu batroolka qiimihiisu cirka ku dhego oo aada u qaaliyoobo marka waa yaalnimo badan bay u leedahay waana kaadka runtii ay haysato labaad marka kasoo tagno tan wadamada carabta ay lugaha ku leedahay ee salgeeda ku leedahay marka kasoo tagno kaadkeeda labaad weeye in haddii batroolkiga dhoofsan waayo aaduguna kaaga dhoofsan maysa marka taas weeye tan runtii shaki weyn laga qabay inay Iraan tahay balse in hadda la yidhaahdo loo sheego caalamka la yidhaahdo waxaanba la garanayn meesha ay ka yimaadeen cidda meeshaa duqaysa iyo meesha gataaladu ka yimaadeen wax macquula maah meesha raadaarraa yaalla satellite baa yaalla maraakiib dagaalo culus baa yaalla marka macquul maaha in maanta la yidhaahdo meel ay ka yimaadeen lama garanayo ilaa hadda mid kale oo jirto dadka siyaasadda u dhagaha dalal ay isweydiinaya haddii Sacuudigu waxa uu sheegay ay daacad ka tahay maxaa loogu ogolaan waayey UN ta ama qoloyin ka madax banaan labadaba inay waxa baaraan oo la xaqiijiyo lasoo raadiyo waxa meesha ay ka yimaadeen maxaa loogu ogolaan laayo marka waxyaabahaasoo dhan waxay muujinayaan in meesha wax qasoor ay jiraan in wax la qarinayo ayay muujinayaan balse cidda nabarka xoro ku dhacayo oo dhibaatadu ay ku dhacaysay Iraaninta maaha inkastoo Iraaninta xaq dhaqaale runtii aad iyo aad looga loo curyaamiyey oo jirbaha dhulka loo dhigay haddana culayska iyo dabarka wuxuu ku dhacaya waa shucuubta carbeed waa wadanka Sacuudiga waa haddii ilaahay idinka leeyahay wadanka Imaaraadka Carabta waa wadamada gobolka waxa uu nabarka ugu weyn ku dhacayo oo dhaqaalahoodii ay mataqaanaa haddaba Sacuudigii nus oo nus batroolkoodii hoos loo dhimay waxaa nabarku ku dhacaya waxa weeye Yaman oo runtii 4 sano dagaal xaqdara ah lagu waday sida muuqata cuna qabatay lagu waday badda iyo berigaba laga xiray hawadana laga xiray duqeyna ay u dheer tahay balse su'aasha ugu muhiimsan ee meeshaan taalla waxay tahay haddii xuutiyadu ay sheegteen in iyagu ay yihiin waxa duqeyntaa geystay oo ay la soo taageen anaga geysanay haddii waxa 4 sano dagaal ku socota ay xuutiyiintu ay yihiin ama Yaman ay yihiin waxa la duqeynayay
maxaa lagu aamini la yahay in ay tahay aargoosi yeman ka yimid oo eeraan farta loogu fiiqaya? Taas lafteedu waxa weye waa qodob aan marnaba la dhaafi karin. Intaad halkaas dhaafin, sheegashada xuutiyiinta inay duqeyntan fuliyeen, meesha ma ka saaraysaa shakiyada ah in uu weerarkani ka yimid gudaha sacuudiga ama waddan kale oo aan ahayn iraan iyo xuutiyiinta? Kama saari karto, balse mid baan runtii waxaa jira hadda waraysi laga qaaday wasiirka arrimaha dibadda iraan sarif jaber uu ku sheegay oo arrintaa ku ayidayay in ay yihiin xuutiyiintu nimanka geystay dhaawaca nabarka nimanka geystay. Haddayna xuutiyiinta yihiin, runtii waxay caalamka tusaysaa nabarka nabar culus inuu ahaa. Waxa nimankaa laga iibiyey ee isku daafacayeen xuduudka yeman ay dhigteen oo dhan wax shaqaynaya aysan ahayn darbaaxa runtii aan marnaba laga filayn inay ahayd, marka taas meesha ayay soo dhigaysaa. Balse wuxuu tusaale usoo qaatay sarif jaabed markuu arrintan ka hadlayay cunaqabateynta dhow iyo 30 sano saarayd waddanka iraan oo ay ku guulaysteen iyagoo adduunyada dhan ka xaniban in ay military adag dhistaan, inay gantaalo casri ah oo maanta meel kasta gaaraya ay doonaan u gaaraya ay samaystaan, inay xataa gaaraan heer ay dayax gacmeed dirsadaan. Marka taas waxay ku muujinaysaa buu leeyahay isagu waa sarif jaabede in ay yamantu awood u yeelatay 4 sano kadib in ay meel alla meesha ay doonto oo sacuudiga iyo imaaraadka ay duqayso inay mataqaan awood u yeelato waa wax suurtagala, wax meesha laga saari kara maaha. Waana tan ceebta ku ah reer galbeedka qaasatan Maraykanka iyo sacuudiga in waddanka ay sidaa u cunaqabateeyeen. Waxaa la sheegay dagaalka 4 sano socday in 100,000 oo qof ku dhimatay, waxaa la sheegay in 20 milyan oo qof macruur ay hadda qarka u saaran yihiin oo bambaqteen, waxaa la sheegay in 2.3 milyan cudurka shubanbiyoodka uu ku dhacay oy tacbaan la yihiin. Marka ummadda noocaas tacbaanka ah oo waxa lagu dilayana ay tahay mataqaanaa batroolka carabta, waxa weeye waa batrool carbeed oo dhiig carbeed lagu daadinayo. Maxaa u diiday marka inay da isdaafacaan? Waa mid meesha taalla, maa ka saari kaso marnaba kama saari karto. Balse meesha wax kale yaalla, waxaa yaalla runtii caqabada ugu weyn, maadaama labadan dal is eeganaya tahay, maxaa diidaya inay wada fariistaan wada xaajoodaan? Runtii dhowr jeer xagga iraan warkaas waa ka yimid, laakiin sacuudi waa ka dhiga adeegaya maxamedow isbedel siyaasadeed oo ballaaran oo kalena uu ka dhacay gobolka. Markaad ka eegta xagga reer galbeedka, isbedelkaasu muxuu yahay? Washington D C xukuumaddan hadda jirtaa markay timid waxay la timid falsafad ka duwan falsafadihii hore jirtay. Taas waa soo gaari doonaa. Laakiin sacuudiga Maraykanku waxa uu ka dalbaday inay jawaab rasmiya la yimaadaan oo ku aadan go-aanka la qaadanayo, ilaa iyo hadda wax rasmi sacuudiga ma ka soo baxeen? Ilaa hadda wax rasmi ah oo cad oo aan ahayn in iraan ay farta ku fiiqayaan maxamed oo sacuudigu ma soo bandhigin. Sacuudigu waxa ay soo bandhigeen maraykanka u haystaan ugu weyn waxay tahay gantaaladii meesha lagu dhuftay inay gantaalo iraan lagu sameeyey ay yihiin. Laakiin wax caddaan ah oo ay leeyihiin diyaaradaas halkaas way ka soo kacday, halkaasna ama mataqaanaa bahasha baaleyda ah ee dronka loo yaqaana halkaasay ka soo kaceen, halkaas ku duca ama gantaalada halkaasa laga soo riday, ilaa hadda lama hayo. Waa tahay, Maraykanka hore waxa uu ballan qaaday inuu difaaci doono boqortooyada Sacuudi Arabiya oo heshiisyo ayaa jiray. Heshiisyadaas waxaa ka mid ahaa in gantaalo ay ku rakiban yihiin oo ka hortaga haddii gantaalo lagu soo weeraro goobaha muhiimka ah. Gantaaladii noocaasi ahaa ee ka hortagayay weerarada sacuudiga lagu bartilmaameedsan karo, halkee ayay ku dambeeyeen? Maxamedow, runtii Maraykanka iyo sacuudiga xiriir aad iyo aad u dheer, aad u qoto dheer baa ka dhexeeya. Xiriirkaasi wuxuu soo bilowday muddo 70 sano ka hor, 70 sano ka hor. Waxay Maraykanka iyo sacuudigu ku heshiiyeen in Maraykankuna sacuudiga amnigiisa uu ballan qaado, sacuudigana waxaa laga rabaa inay batroolkaas si alla sida Maraykanku u doono ay u siiyaan. Arrintaasu way soo shaqaysay, in muddaabay soo shaqaysay,
ilaa haddana way shaqaynaysay ka hor xukuumaddan Donald Trump waxay ka horreeyay arrin shaqaynaysa ayay ahayd. waxaa ku cad Saddam Hussein markii meesha laga saarayay inay ahayd Sacuudiga cidda codsatay in meesha laga saaro, inay yidhaahdeen matiqaada lacagannaga hana la weydiiyo laakiin ninka waa in meesha laga bixiyo, inay maal geliyeen weerarkii lagu qaaday Ciraaq, wax la ogyahay weeye, wax qarsoon maaha, in amalka Sacuudigu wax ka shaqeeya uu ahaa xagga amniga ah, weliba Maraykanka ka shaqeeya inuu ahaa wax jira weeye. balse hadda isbeddelka dhacay waxay tahay isbeddel istraatiijig ah oo siyaasadeed ayaa Maraykanku mataqaana Donald Trump markuu yimid ayuu ku sameeyey xagga arrimaha dibadda. isbeddelkaas oo ah keliya maaha inuu Sacuudiga saameeye, waddamadii ay bahwadaagta ahaayeen ee Maraykanku ilaalin jireen oo dhan bay saameeyeen. hadday ahaan lahayd Jabaan, hadday ahaan lahayd Korea, South Korea, hadday ahaan lahayd waddamada reer Yurub ee NATO, saameyn ballaaran, hadday ahaan Bariga Dhexe oo Sacuudigu ka mid yahay, saameyn ballaaran bay u keentay marka laga reebo waddanka Israa'iil oo isagu loo arka inuu yahay state ka mid a stateyada Maraykanka oo kale. isbeddelkaas waxa weeye in waddankii raba in la difaaco oo dhaqaalaha la baxo oo shuruud la-aantii difaac ahayd in mataqaana Maraykanku uusan samayn doonin. qodobka labaad waxa weeye isbeddelka Maraykanku uu sameeyey ah in sideedaba nidaamkii amniyeed ee Maraykanka uu Donald Trump wax ka bedelo yidhaahdo dagaalo dibadda ah anagu wiilasheena u diri mayno, inaan kuwa socda soo afjara maahe kuwa cusub furi maayo. taas waxay keentay marka Sacuudigii iyo Imaaraadka shaki weyn bay u keentay, waana taas midda keenta hadda inay dib u gurasho sameeyaan, maadaama xukuumadda Maraykanka maanta jirta aysan ahayn mid laysku hadlayn karo. taas weeye tan keentay in ay hadda runtii aad iyo aad uga cagajiideen in dagaal lagu qaado Ciraaq, ooyna wasiirkooda arrimaha dibadda hadda markii la wareysanayay wareyskiisa hadda ugu dambeeyey New York oo ku dhowr jeer ku celceliyey annagu dagaal dooni mayno. marka waxaa muuqata dagaalka meesha ka dhacaho inuu aafo weyn keeni karo, balse su-aasha ay isweydiinayaan waddamada Sacuudiga iyo weliba Imaaraadkana aan ka reebin iyo Qatar oo saldhigyada waaweyn ay yaallaan, waxay walwal weyn ka qabaan waddanka Ciraaq oo ah waddan quwad military leh, haddii dagaal dhaco Maraykanku ma u hagaar bixi doonaa? xukuumaddooda ma u hagaar bixi doonaa? xukunka ku sii haysan karaya? taas weeye tan aysan jawaabta ilaa hadda u hayn, waana taas midda keenaysa inay ka cagajiidaan dardartii hore ee ay ku socdeen. Maxamed, waa tahay, laakiin haddii uu bilowdo dagaal u dhexeeya Iraan iyo Sacuudi Arabiya, halista ugu badan yaa ku jira? maxamedo, taas waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Saarif Javid ee Iraan mar wax laga weydiiyey haddii mataqaanaa adin kale idin duqeeyo waxa aad yeeli doontaan, wuxuuna ku hanjabo yidhi gobolka waa burburinaynaa. wuxuu su-aasha waa lagu celiy waa waxaad ku hadlaysaa waxa weeye waxbaa burburin haddii nala taabto, wuxuu yidhi waa daafacaynaa dalkeena, waana gobolkana mid ka reebi mayno, cid meel aan u aabba yeelaynaana ma jirayso. taas marka waxa weeye waa tan walwalka ugu weyn, dagaal gobolka saameeya ayuu noqon doonaa yaa dagaal gobolka wada gaara ayuu noqon doonaa dagaal gobolka cidda aanay ka badbaadin ayaa ridaynaa buu yidhi annaga haddii nala taabto. waana ognaa cadowgeena meelaha uu degan yahay, goobahaasoo dhan waa duqaynaynaa, waana la dagaalamayna, wax kasta waa ula tegaynaa. marka taas waxay runtii tustay waddamada qaliijka oo ah waddamo aan awood milatariya weyna lahayn, xataa qalabkii la siiyey ee casriga ahaa hadda Sacuudigu soo gatay, sida maxamedow la soconnaba Sacuudigu booska saddexaad buu galay qarashka aadka lagu bixiyo hubka, waxaa ka horreeya oo keliya waddanka Maraykanka iyo China. wuxuu sanadkan ku bixiyey wax ka badan $80 billion oo dollar ayuu wuxuu ku bixiyey qalab military kaliya, hub keliya ayuu ku bixiyey. su-aasha meesha taalla iyaga laftooda caqabada haysta waxay tahay qalabkan casriga oo faraha badan ay soo gadeen horta ma isticmaali karayaan. midda kale, haddeertan Donald Trump wuxuu ku dhawaaqay inuu ciidamo u diro gobolka oo mataqaana ciidamadaasu ciidamo la yidhi waa difaac weeye, waa ciidamo loogu laab qaboojinayo waddamada qaliijka oo walwal bay badani uu kasoo garayo xagga maarataa jabaanta ka imaanaysa Ciraaq, walwal badan ka qaba. balse dagaal toosa oo waddamada qaliijka saameeya ma rabaan, waana waxa ku burburaya oo ku baabaayo xukunka ku weynayaana waa waddamada qaliijka ee maaha Ciraaq,
إيران waxa weeye waa wadan aad iyo aad u ballaaran waa wadan mutaqaban sahal ugu qabsan kareynin hadii xataa la isugu tago oo ciidamada NATO iyo loo adeegsado iyo dhowr wadan oo kale waa wadan qabsashadiisu aad u adag tahay waa wadan xataa xagga diinta isku diin oo niman wada sheeca ah weeye waa wadan isku wada asal ah marka way adag tahay sida lagu qabsan lahaa ama mutaqaana kooxo kale loogu kicin lahaa way adag tahay in badan baa la isku dayay waana lagu guul daraystay midda kale Iran waxay runtii qabateynta usoo dulqaatay way u sar adag tahay sarteedu harageedu wuu adag yahay inay cunaqabateynta u adkaysato inay cadaadiska siyaasadeed kan abdi waxaba inay u adkaysato waa waxay soo martay afartanka sane hadda ugu dambeeyey marka waxyaabahaasoo dhan waxay isku darayaan cabsida ugu weyn inaysan dhanka Iran jirin ee dhanka khaliijka carabta jirto taasoo hadday dhacdana meesha dagaal ka dhaco maxamed u maaha keliya inay saameynaysa khaliijka keliya israa'iil bay saameynaysaa waxay saameynaysaa wadamada afrikada bari iyo afrikada waqooyi waa saameynaysaa arrin waxay noqonaysaa rubtii faraha lagaga gutay ay noqonaysaa taasna uma muuqdo Donald Trump nin hadda u xaydxaydanaya uma muuqdo run ahaantii haddaad u fiirsato qaabka uga hadlayo laakiin Donald Trump laakiin Donald Trump hore waxa uu sheegay xilligii ololaha doorashada uu ku jiray in Saudi Arabia uu ka doonayo dhaqaale hadday doonayaan in la difaaco absolutely absolutely dhaqaalaha uu ka doonayo waa la isii yiraahdaa asaga caalamka u sheegay in lacagtii uga baahnaa uu ka helo taas waa tan lagu daafacayo laakiin waa kala duwan tahay daafac iyo in maaragtay wadan kale laga dhiciyo way kala duwan tahay rutiina aniga fikrahaantiina sidaan arrinta u arkaya waxay tahay wadamadan khaliijka ahi in ay siyaasad iyo awood iyo kala qaybin aynay kartidood lahayn aysan awooddeed lahayn inay kula dhex galeen wadamadii carabta runtiina aan cid wadan ka badbaadin uusan jirin xataa wadanka soomaaliya iyo jabuuti iyo kamay badbaadin iyo wadamada mataqaanaa aan ka fogba kamaysan badbaadin marka runtii faragelintooda hadday ahaaleed mid siyaasadeed hadday ahaaleed mid dhaqaale hadday ahaaleed mid abni aad iyo aad maarata ayay ugu fogaadeen taasna mataqaan retaliationka ama dhibaatada ka imaanaysaa saameyn weyn bay iyaga hadda gudahooda u keenaysaa taas waa wax runtii xaqiiqo ah waana wax la arki doono waqti dhusaar aan us leeyahay waa tahay awoodda Iran ay ku leedahay wadamada carabta dhexdooda shiicada ku nool iyo ururada hubaysan ee ka dhex dagaalama iyo awoodda Saudi Arabia ay ku leedahay marka la isbarbar dhigo horta wadanka Iran aan ku hormaro wadanka Iran waa saa hadda usheeg waa wadan runtii aad u ballaaran aadna u weyn militarina laho wax iska dhicin kara taa ka sokow wadanka Iran wuxuu haystaa oo kale waxyaabo kale oo ku mataqaanaa wax ku cadaadin karo koo waxaa ka marka wadamadaas kale ee carbeed ee sheecadu ay degan tahay waxay u tahay cadaadis bay u tahay ku cadaadis siyaasadeed uu ku gaari karo haddaan faraha layga qaadin waxba qariibi karaa weyn waxay kale haystaan oo kale programka nuclearka oo ay caalamka dhan heshiis la galeen security councilka la marsiiyey oo maraykanka ku burburiyey taas lafteedu waxa weeye cadaadis u taho way kordhiyeen hadda tayeyntii nuclearka aad bay u kordhiyeen oo dardar geliyeen taasna cabsi weyn ayaa caalamka oo dhan soo food saartay waxa kale ay haysa wax la yidhahdo missile program oo la rababa in arrintan nuclearka hadda lagu xiro oo ah misaylada ama sawaariikhda dhaadheer ee ay samaynayaan gantaalada ah taasna waxay u tahay iyaga wax leverage kare tan carabta haddaan usoo noqdo wadanka Libnaan koox bay ka samaysteen la yidhahdo xisbillah aad iyo aad u awood weyn israa'iilna geed ku xirtay waa waxyaabaha ay ku hanjabayaan dhowr casho ka hor waxaa hadlay xasan nasrullah oo ah hogaamiyaha sheecada mataqaanaa xisbullah wuxuuna ku hanjaba haddii Iran la weeraro gobolkaa gubanaya taas waxay ka muuqataa in xisbullah u taagan tahay xabada xagga hadday ka dhacdo inay halka ka ridayaan iyaguna waxaa kaloo meesha taalla taas marka ma loo fahmi karaa in sheecada oo dhan ay ka midaysan yihiin arrintaas difaaca Iran aad iyo aad sheecadu waxay dareemayaan wadamada sunnida ah ee sunnidu ay ku nool yihiin in cadaadis badan uga yimid sida sacuudiga oo gobolka gobol sheeca u yahay sida mataqaanaa yeman oo nimanka xuutiyinteed xukunka loo diidan yahay haddii ayse sacuudigu la faragelin lahayd maanta wadanka ayaga haysan lahaa sida Libnaan oo saad ogtahay Libnaan sida loo bahdilay sacuudigu bahdilay xataa prime ministerkooda intaa xirteen ayay garaaceen waxyaabaha foolxumada badan ka dhacay ayay ka mid tahay sacuudiga runtii lagu eedeynayo ka sokow ninkii kashoqji
ugu tageen wadanka turkiga ay ku jarjareen marka laga soo reebo tan marka shaacadu way isku xiran tahay runtii taas waa wax xaqiiqa waxa weliba shaaca keliya maa sunniba hataa la socoto ay ka mid yihiin nimankan kaza degan xamaas la yidhaahdo sacuudiga way isku dhaceen saad la socotaba xamaas waxay taageersanaayeen maxamed mursi bay taageersanaayeen sacuudigu dhaqaalihii buu ka jaray haddana maba aha inuu dhaqaalihii ka jaro keliya ee wuxuu xirxiray dadyowga xamaas taageersanaa ee sacuudiga degana wuxuu xirxiray shakhsiyaadka maalgelin jiray xamaas oo taageeri jiray dhan baa la xirxiray waa la xanibay cuna qabatay ayuu hadda ku hayaa dhinaca israa'iil buu kala saftay marka xamaasa lafteeda hadda waxay la safantahay waa eeraan ay aada isugu soo dhawaadeen oo taakulan siisa marka runtii siyaasadda guracan ee ay ku dhaqmayaan sacuudiga iyo masaarida iyo xuluufadooduba ayaa keentay in wadamo badan oo carbeed ay xagga kale la saftaan oo ay mataqaanaa ay nafka doonaan wadada madaxa guduubka weyn leh ee eeraan degan marka runtii waxay haysataa eeraan awoodo fara badan oo ay wax ku gelgeli karta oo keliya maaha kuwa gobolka kuwa gobolka way ka adag tahay balse ay caalamka kula gorgortami karto ayay haysataa taas weyana tan runtii khatarta ugu weyn oo ay ka imaanayso una baahan in eeraan la xakameeyo hadday ahaan leed xagga nuclearka hadday ahaan leed xagga faragelinta in heshiis lalaga waana tan uu hadda Donald Trump rabay inuu kula kulmo shirka hadda maanta ka bilowda qaramada madoobe ee madaxweynayaasha isugu tegayaan inuu ruuxaani kula kulmo si arrintii hanjabaadiina uu meesha uga saaro cunaqabataintiina uu ka qaado loona gaaro in heshiis aan ahayn keliya nuclearka ee ah heshiis isu keenaya nuclearkooda gartaalada iyo faragelinta wadamada kale ee ay kala taageerayaan intaasba hal heshiis eeraan lala galo balse wuxuu nagu xabaabiyey duqayntan oo u muuqata in heshiiska in lagu burburinayo wadaxaajoodka washington ka dhicilaa maxamed waa tahay wadamada qatar iyo turkiga ilaa iyo hadda wax ka soo baxay oo arrintan ku aadan runtii saad la socotaba qatar iyo turkigu waa xuluufo aad iyo aad bayn uga soo horjeedaan marka la yidhahdo sacuudiga aad bay uga soo horjeedaan sacuudiga iyo imaaraadka oo dhinaca iyo ka reebin masaaridaba oo masaaridaba hadda ay gelgelinayso hadda mudaharaadi ka bilowdeen runtiina say meesha ku dhammaantahay aan loogeyn iyo qatar iyo wadankan turkiga aad saad u sheegtaba waxaa ka dhexeeya runtii xifaalta siyaasadeed oo aada u ballaaran mana raallina kama aha turkigu qaabka ay u dhaqmayaan wadamada xuluufada ay raalli ma raba kama aha balse waxay aada isugu dhow yihiin eeraan eeraan iyo turkiga xiriir fiican baa ka dhexeeya shidaalka ka qaataa turkigu eeraan iyo qatar xiriir fiican baa ka dhexeeya shidaalku wuu ka wada dhexeeya way qaybsadaan shidaalka gaaska ay soo saaraan ay soo saartay qatar qeyb bay ka qaataa eeraaniintu marka waxaad u malaysaa arrintu cidda ay ku foorartaa inay tahay wadamadan sacuudiga uu horboodayo inaysan meesha ay taagan yihiin hadda inaysan meel fiican ahayn balse caalamkii carabtooda marka shacuubta eegta carabtu cid kasta aad keento dal kasta oo carbeed shacuubtooda markaad la sheekaysato ay kuu sheegayaan caqabada burburka ku dhacay ummaddii carbeed shacabweynihii carbeed burburka ku dhacay iyo meesha ay maanta taallo inay mas-uul ka yihiin sacuudiga iyo imaaraadka carabiya waa tahay qodobka labaad haddii aan u gudubno oo qodobkaasi intaasi aan ku dhaafno arrinta la xiriirta wadankan britain oo aada u qasneyd isla markaana baarlamaankii uu horey ra-iisul wasaaruhu u kala diray lala sugayey go-aanka maxkamadda sare oo loo gudbiyey marka hore intaanaan gaarin go-aanka ay maxkamaddu qaadatay maxay tahay waxa laga dalbaday maxkamadda sare oo loo gudbiyey maxamed ow horta ingiriiska labadii sane hadda ugu dambeysa waa markii labaad oo maxkamadda sare la aado halkan waxaa muhiima inaan soo magac dhabo gabadha la yidhaha gina miller oo ah gabar asalkeedu koonfurta america kasoo jeeda balse ingiriiska ku korto ingiriiskana wax ku baratay looyarar ah oo dhaqaalana leh gina miller la yidhaahdo berigii horena maxkamadda iyadaa waxay geysay iyadoo u doodaysa baarlamaanka in kabixitaanka yurub ay qasab ama muhiim tahay in baarlamaanku ogolaado article 50-ga markii ay taarisa may ay kabixitaanka
guuleysay berigaas way ku guuleysatay waxaa la yidhi waxaan la marin baa wadankan ingiriiskana maxamedow sidiisaba waa waddan baarlamentary ah baarlamentary systemkuna waxa weeye dadka dalka waxaa ka mas-uula baarlamaanka xildhibaanada meeshaaduna waxay ka wada yimaadaan constituency iyo shacabkay ka yimaadaan shacabkayna matalaan marka wax kasta oo masiiri ah oo dalka wax iska bedelayaan haddaanay baarlamaanka marin sharci ma noqonayaan waa in baarlamaanka la mariyaa nimankan ka bixitaanku madaxa maray loo yaqaano oiro skeptic yurubiyanka aada u necabay waxay rabaan in si sulxa meesha looga baxo waxay rabaan si dhaqsaan in looga baxo waxay rabaan intaan jaawareerku jiro inaan laislaba soo gaarine ingiriiska banaankaa la arkay jeclaan lahay balse gabadhaasu waxay ku noqotay runtii laf dhuun gashay ku noqotay mar labaad ba haddana waaka uu sameeyey prime ministerka cusub la yidhahdo Boris Johnson waxaa la yidhahda prorogation of parliament prorogationku macnihiisa wuxuu yahay baarlamaanka ayaa la xayiray shaqada dhan baa laga joojiy shaqa joojin baa loo sameeyey boqoradda ayaa laga soo dhameeyaa waa sharci jira oo ingiriisku oo weligii ilaa 800 sanaba uu ku dhaqmayay weeye in boqorka ama boqoraddu ay baarlamaanka fadhiid ka dhigi karto ilaa iyo mataqaanaa iyadu ay dib u furto ama asagu boqorka ama boqoraddu ay dib u furto oo waxa la yidhahdo king or queen speech ay ka samayso ay sheegto waxyaabaha meybka u prime ministerku soo diyaar garayo mushkilada meesha taalla marka waxay tahay prorogationku waa ka duwan yahay waxaa la yidhaha reseska reseska baarlamaanka laba waxyaaboodaa lagu kala diraa marna fasax baa loo diraa marna waa tan prorogationka ah marka prorogationku waa ka duwan yahay waana tan maxkamaddu runtii ay aada u sharaxday reseska uu ka duwan yaho gebigiisa fadhiid baa laga dhigayaa reseska laakiin baarlamaanku shaqadiisa soco lakin fasax bay aadayaan xildhibaanadu way kala duwan yihiin haddaba markii baarlamaanka 5 asbuuc uu kala diray boqoradiina kasoo dhameeyey arrintaa sharci darraa loo arkay maxkamadaha lagu kala cararay gina miller waxay aaday maxkamaddii sare aaday intaan maxkamadda sare la aadin maxkamadda kalaa la aaday maxkamaddii way soo celisay arrintaa balse waxaa jirta maxkamadda scotland oo arrintaa sharci darra ku tilmaamtay arrintii oo dhan waxaa loo gudbiyay maxkamadda ugu sareysa dalka 11 xaakim baa wadankan ayaa maxkamaddaas fadhiya iyagaana go-aanka kaba dambaystaale go-aankooduna malaha wax laydhaa abiil 11-kii way fadhiisteen arrintaa baa la horgeeyey arrinta la horgeeyeyna waa arrintaan ku sharxo ah sharci ma tahay baarlamaanka in marxaladda hadda dalku ku jiro oo kala guurka ah in baarlamaanka muddo dheer oo intaa le-eg in la kala diro su-aashaas ayay ahayd inay ka jawaabaan waxa dacwadda meesha keenay oo dowladda kasoo horjeedeena ma ahayn keliya general millere waxay ahaayeen waxaa jiray matalan john major oo ah prime minister hore waddankan soo maray isaga laftiisu dacwad buu qeyb u ka ahaa qolada scotland qeyb bay ka ahaayeen xaggaa loo soo xukumay marka meesha waa laysugu wada yimid 3 casho dhegeysi ayaa la sameeyey maxkamaddii go-aankii saaka lasoo saaray go-aankaas oo ah prime ministerku inuu boqoradda marin abaabiyey inuu go-aankii ahaa prorogationka matqan lagu fariisiyay baarlamaanka uu yahay wax kama jiraan in uu mataqaana sharci darra yahay horta 1 sharci darra yahay 2 wax kama jiraan yahay boqoraddana aan runta loo sheegin dowladduna ay mar habaabin samaysay waa tahay waa tahay markaasi halkaasi maxaa ka dhalan kara marka go-aankaasi maxkamaddu ay soo saartay maxaa ka dhashay go-aanka maxkamaddu ay soo saartay runtii sawax baa ka dhashay qayladhaan baa ka dhalatay labada garabba waa qayliyeen kuwii reer bixitaankana waxay u arkeen in mataqaana arrintaana ay tahay caqabad weyn oo bixitaanka ku timid kuwa rabay in ama dhiil looga baxo heshiis looga baxo yurub amaba aan laga bixin lasii joogaana waxay u arkeen nefis bay u arkeen arrintan waxay arkeen baarlamaanka prime ministerkii laga adkaaday waxay arkeen in taladii dalka ay maanta ugu jirto baarlamaanka halna xusuusnow prime ministerka hadda ingiriiska mataqaana nin la doortay maaha waa nin ku yimid doorashada xisbigiisa 160,000 ayaa dooratay Boris Johnson oo prime minister uu ku noqday balse arrinta baarlamaanka waxaa soo dooratay 40 milyan oo ingiriis baa soo doortay marka ma aha in nin aan doorasho saxaba ku imaan balse aan baarlamaanka xataa hadda majoritiba ku haysan oo xisbigii rag dhowr iyo 20 way ka carartay uu ku jiro walaalkii
in uu dadka ka jajugo baarlamaanka uu yidhaahdo ma shaqayn kartaan runtii wax markii hore lala yaabaraabi ahayd haddana xaqiiqada inay banaanka timid inuu wax ku dhaqmay sharci darro tahay inaan la aamini karin inay tahay inuu is-xasilo waxyaabaha laysla dhex maraya ayay ka mid tahay runtiina muxuu ka yidhi marka Boris Johnson go-aanka maxkamadda horta Boris Johnson intaan wuxuu go-aan ka yidhi waxaaba jirtaba isla markiiba guddoomiyihii baarlamaanka wuxuu la hadlay xisbiyada hogaankii xisbiyada dabuu la hadlay wuxuuna ku dhawaaqay isla markiiba in berito covid tokee marka baarlamaanka la furayo in dib loo doodayo in mataqaana howlihii sharci dejinta ay qabsanayaan Boris Johnson hadda New York buu joogaa xilliga khudbada akhriyaa la joogaa baan malaynaya waqtiyadan haddaysan wax yar ka harin waa la weydiiyey wuxuu yidhi runtii sax uma arka waxa ay ku dhaqaaqday maxkamaddu balse dee waan adeecayaho dee dariiq kaleba ma furo marka isagu hadalkiisu hadal fara badan ma aha maxaa horyaala marka ra-iisul wasaaraha hadda ra-iisul wasaaraha arrin aad iyo aad u culus baa hortaalla awood male yurub hadduu hadda aado niwalkiisa la dhegaysanaya maaha waa la arkaa in baarlamaanka lagaga adkaaday hadalkiisa lama qiimeynayo halkan baarlamaanka hadda isla caawu soo noqonayaa baa la yidhi halkan baarlamaanka hadduu yimaado beritore waa lagu horinayaa waa lagu horinaya waddanka wadan demoqraadiya wey isaguna wuxuu egyahay nin ka dhaga adeegi doona arrintan oo waxaaba dhici karta xataa baa la yidhi inuu mar labaad barrogation doonto oo boqorada u tago balse inay waxaan u shaqaynayaan kale waxaa ka taagan calaamad su-aal baa ka taagan marka arrintu uma sahlana isaga xaggee loo socdaa runtii lama qiyaasi karo ingiriisku dhinac u socdo balse aniga waxay la tahay oon u malaynayaa ingiriisku 30 October inuu iska bixi doono yurub arrintii ka bixitaankuna ay waanwaan kala geli doonto prime minister kalena u waanwaantaas geli doono aan ahayn Boris Johnson saas aan u isleeyay taas micnaheeda waxaad ula jeedaa Boris Johnson inuu iscasili doono ama wuu iscasilayaa waxaa kaloo dhici karta dhowr waxyaabood waa dhici karaan kow waxaa dhici karta inuu iscasilo laba waxaa dhici karta in maadaama awooddii baarlamaanka uu haysto in baarlamaanku laysku afgarto in nin kale la sii magacaabo ilaa iyo 30 la dhaafayo sideedaba xisbiyada mucaaradka waxay doonayaan asaga markaasi Boris Johnson xilka laga qaado waxay doonayaan in muddada uu ku dhegay ah 30 October oo uu leeyahy waddanka waa ka saaray yurub inaysan taasu dhicin weeye horta priority-ga asxaabta oo dhan tan ay isugu geynayaan awooddooda waa taa markaa kadib doorasho loo dareero sababtuna waxa weeye hadda haddii doorasho la aado waxaa dhici karta Boris Johnson inuu waqtigaas ku cayaaro oo doorashadu jiitanto 30 la gaaro saasa uu yidhaahdo waa ku baxno taasaa la diiday inkastoo sharci waxaa yaalla oo lasoo saaro ah in aan heshiislaan lagu bixi karin sharcigaasaa yaal marka sharcigaas inuu musuqmaasuqa horta laga ayay shaki ah baa jira balse arrin kale ay samayn karaan baarlamaanka nin kale ayay waxay u xil saari karaan inuu yurub inta u tago nin kale oo baarlamaanka ka mid ah inuu yurub inta u tago uu soo dheereeyo wadaxaajoodkii 30 uu soo dheereeyo ilaa laga dhigo 30 bisha January in laga dhigo waa wax iyadana dhici kara oo ilaa maalmaha ballahadal hayo marka muddooyin badan baa baarlamaanka u furan waxay ku xiranta maalmaha soo socda baarlamaanka waxa uu isku afkarto waa lagu heshiin kari waayey in xisbiga mucaaradka meesha loo dhiibo maadaama ninka xisbiga mucaaradka haystaa laftiisu uusan nin sumcaad badan lahayn badan aan lahayn yahay runtii xagga dadka yuhuudda ahuna ay aad iyo aad ula dagaalsan yihiin oo lagu eedeeyo inuu dadka mataqaana yuhuudda kasoo horjeeda inuu taageero lagu eedeeyo marka taasuna caqabad kale ay noqotay waxaad sa dhici karta laba waxyaabood waan isleeyaa in clark oo ah nin xisbigan conservative-ka ka mid ah in la yidhaahdo kumeelgaar prime minister kumeelgaar aan ka dhiganayna waa wax dhici kara baarlamaanka inuu sameeyo cayriyaana ninkaa waxaa kaloo dhici karta in ay ninkaan meesha isaga sii hayaan isagoon awood lahayn waa tahay injineer axmed warsame abtidoon oo maanta barnaamijka caalamka falanqaynayay ee bandhiga daawadayaal barnaamijkiina intaa ayaan kusoo gabagabaynayna barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo maxamed salaada waxaa farsameynaya injineer maxamed yeere
جنير أحمد ورسام عبد الدون أو غد كيسكيب كو قيب قادنا ين و ما أنت وفلان قيني أنت برامج كان برامج حيو كل مدونه لما أنت واحد كي قتلك الناس إذا ينبت قلي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.